nuugmada marka waxaa ku sugan fadli fara badan. Ilmaga la nuujinayo waxaa ugu sugan 2 sano, haddii la nuujiyo garaadkiisa iyo caqligiisa iyo lafihiisa ayaa caanaha hooyaha hooyada ayaa waxay u ziyaadinayaan caqli iyo maskax iyo lafihiisoo adkaada ayay ziyaadinayaan. Maanta dadka cilmiga barta medicine-ka ama daawada way ogaadeen faa'iidada ku jirta nuugmada hooyada. Walidaa dhakhtar kasta wuxuu amraa hooyada cunuga inay nuujido waxyaalaha hargabka iyo burkeytada iyo ilmaha ku kaca yacnii ma qaadaayo haddii hooyadu ay nuujido ilmadaas. Culimadana waxay leeyihiin mufasiriinta, hooyadu sida Ilaahay u amray 2 sano haddii ilmaheeda nuugmo fiican ay nuujido, waxaa inta badan dhalanaya cunugaas baari uu noqonaya. Hooyada caanaheeda ka batay oo ku koray, ilmagaasu wuxuu noqonayaa cunug baari ah biidnillaah, oo hooyada u baari ah. Hadda dhibaatada jirta waxa waaye bilahoo hadday nuujido ama 2 bilood masaasada afka loo gelinayo, markaasa ilmihii waxay soo baxeen ilaa ay ka qaan gaaraan sharoobo iyo kaniini ayaa lala daba taagan, wax dhehna laguma karo. Waxaa ila hooyada iyo isaga xiriirba kama dhexeeyo, dhacaan fara badanoo hooyadu leedahay jirkiisa maba gelinba. Walidaa marka yacnii haddii hooyo 2 sano ka gadaal ay cunug nuujidana axkaam hooyo ugu noqon mayso. Sidaasoo kalena yacnii waxa weeyaan ilmaha la nuujinayo yacnii waxaa ku jira barako iyo sir gooni ah oo baarinimo. Daalika xukumkaas oo radaac 2 sano la nuujiyo liman qof ayuu u sugnaaday, qofkoo araada doonay an yutama radaacata doonaya nuugmada inuu dhammaystiro. Nuugmadu xaday leedahay ilaa 2 sano ayaa xaday. Wixii ka dambeeya waa hooyii ilmaheedu say u jeceshahay. Dhammaystirkeeda waa 2 sano, 2 sano ka yarna waa naqsi, sida fiican waa 2 sano. Hooyadaa marka ilmaha nuujida leeyahay waa aragtayoo hooyadu markay ilmuhu nuugayaan waxay u baahan tahay nafaqay u baahan tahay. Waxa waaye waxaan arki jirnay ayaga oo hooyooyinku cadays iyo mushaari iyo wax inay cabaan intaysan cunuga nuujin, hadii kale ayadaaba gorfaysaba ayadaa gorfaysa. Marka hooyada waxaa la rabaa in laga warqabo nafaqo ilmahan maadaama ay nuujinayso, in lagu nafaqeeyo oo loogu labiso oo lagu karaameeyo ayaa aabbaha laga rabaa ilmahaas dhalay. Awalba nafaqo way ku lahayd, laakiin nafaqo dheeraad ah ayay ku sii leedahay maadaama xaalad ay ku jirto jirkeedii iyo dhacaankeedii ay shubmayaan ay ku jirto.